madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seedi ayaa xadhigga ka jaray xarunta guud ee banka caalamiga ee premier bank ku yeelan doona magaalada hargeysa, kaasi oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey somaliland. munaasabada furitaanka premier bank oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro tiro badan oo ka mid ah xukuumadda somaliland, guddoomiyaha banka dhexe culimo, macaamiisha bankaasi, iyo sidoo kale martisha sharafaad u tiro badan. ugu horreyn waxaa munaasabada furitaanka bankani oo ah markii ugu horreysay laga hirgeliyey somaliland ka hadlay guddoomiyaha guud ee banka premier bank cabdiraxmaan sheekh xasan, kaasi oo sharaxay adeegyada kala duwan ee uu u qaban doono shacabka somaliland bankaasi. premier bank waxa uu markii koowaad suurageliyey in internetka ay macaamiishu wax ka iibsan karaan. waxaynu ognahay oo aanay naga qarsoonayn in premier bank suurageliyey markii koowaad taariikhda in macaamiisha loogu daabaco laguna siiyo mastercard iyaga oo hargeysa jooga. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sheekh alwaan sheekh cismaan cali oo ah qaybta shareecada banka iyo sidoo kale mid ka mid a macaamiisha premier banka, kuwaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda uu bankan caalamiga u yeelan doono shacabka somaliland. nidaamkan uu banku ku shaqaynayo annaga ayaa culimo ahaan u saxnay, waana nidaam waafaqsan shareecada. waxaan xasuustaa mar aan ahaa ku jiray businesska xawaaladaha, dhalinyaro badan inay iman jirtay oo odhan jirtay kaadhar baan u baahanay ma noo samayn karaysaa, waayo inta markay samaystaan websaytyada iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin in internetka isticmaalaan, kaadhay ku isticmaalaan may haysan. marka unfortunately imika premium bank baa suurtageliyey taas. guddoomiyaha banka dhexe ee somaliland iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey furitaanka xaruntani markii ugu horreysay somaliland ee banka premier bank, waxaana sidoo kale sheegeen sida ay somaliland ugu baahan tahay abaanan caalamiyo oo noocan oo kale ah. haddaan kusoo dhawaado khudbadan, yacni madashan qiimaha badan aynu ugu wanqalayno premium banka, runtii waxa weeye bankiga dhexe waxa uu suurtageliyey in ay xeerarka bankiyada islaamiga la ansixiyo 2012 ay sameeyaan baarlamaanka iyo dowladda uu hogaaminayo axmed maxamed maxamuud siilaanyo. ugu horreyn waxaanu xukuumad ahaan soo dhoweynaynaa daahfurka bankan cusub ee premium bank. jamhuuriyadda somaliland waxaa ka tis qaaday oo ka galay ilaahay mahadii nabad iyo nidaam wanaagsan. kuwa la-aantood ma suuro gasheen in shirkado ganacsi ay halkan ay isku soo aamineen ama ay isku ballaadhiyaan. axmed cabdiraxmaan sheekh bashiir oo ah guddoomiyaha premier bank oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay caqaabka ay ugu tala galeen inuu bankan ula shaqeeyo hay-adaha isku shaqada yihiin ee somaliland iyo sidoo kale sida ay u ilaalinayaan qaabka dhaqaale ee dalka. qodobka muhiimka ah waxa weeyaan premier bank waxaa ka go'an horena uga goonayd inuu hay-adaha u qaabilsan kormeeridiisa oo ay ugu horreeyaan bankiga dhexe inuu si toos ah ula shaqeeyo isaga oo mar walba la berber taagan sidii ay u xaqiijin lahaayeen ujeeddada ugu muhiimsan ee bankiga dhexe leeyahay oo ah in uu ilaaliyo deganaanshaha dhaqaalaha waddanka. waxaan iminka soo dhaweyn doonaa wasiirka madaxtooyada mudane maxamuud xaashi cabdi. ugu dambeyn waxaa xafladaasi furitaanka xarunta guud ee banka premier bank ee somaliland ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan ismaaciil saylici, kaasi oo soo dhaweeyey furitaanka premier banka. waxaanu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka somaliland ka hadlay sida ay somaliland ugu baahan tahay maalgashi caalamiya oo noocan oo kale ah. waxaanu yidhi runtii maanta waa maali weyn, farxadna waynu tahay runtii xukuumad ahaan in maanta kusoo biiray saaxadda somaliland bankiga saddexaad oo ah bankigan premier bank, in maanta u joogno daahfurkiisa. aada iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay sababtoo ah waddanku cid kasta oo maalgelin kusoo kordhinaysa saa la sheegay, ama sheeye ahaato ama sokeeye ahaato, aada iyo aad baan usoo dhoweynaa, waana dhiiri gelaynaa. afuritaanka xarunta guud ee banka premier bank ee maanta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa
وأمريكا ورئيس سومال لنا إلى تبان عالمية أي وحى أي شعب كسومال لنا كرئيس دونان لما كان أوبان كان وقبان دونا أدقية كل دون ويتجي ترين دل كدبدي سيد دل كشارك هو سواء كان صندونا صفر دي يسدو كلا أدقية دي أيو دون ترين دل كاسي عبد الرحمن عرب دوتي في كلسن مجال دهر جيسا